أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوا دوارك دورنا ميا أعلن سيدة ميديا ودورنا متلا ده غضب حساسي اي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي يمحوي اي قرشاها اي كد مع سنيهين شيخ شريف شيخ أحمد يا حسن علي خيري كدب قوان كي مدوغو مشارحين تمعاردك ميايس خلاف سنيهين مساق قوان كي مدوغو مشارحين تكم الرعسن اللبداسي مشارح قولها مدوغو مشارحين تمعاردك وهري وقاد عي نتيجة الدورة شاد قولها شعبك كدب مركي اللبال مري لماان شروده هفنان تا ايو ده فرنان تا ayay 12kii bishaani soo bandhigeen sida lagu sixi karo habraaca doorashada waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada hase yeeshee ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble iyo hoggaanka dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka soomaaliya ayaa dhagaha ka furaystay baaqyadii ka soo baxay golaha mucaaradka waxa ayna go'aansadeen inuu sidii hore ku sii socdo hannaanka doorashada taas oo sababtay in habeen hore kudda waaqan shir weyn wada tashi qaran sida ay xaqiijiyeen ila muhiim ah iyo xubno muhiim ah oo miisaan culus ku dhex leh musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya sida Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Ra'iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa ka hor yimid talaabada uu mucaaradka ku doonaya inuu caasimada ugu qabto shir waxgalka bulshada isugu imaanayaan Khayre ayaa dalka ka maqan ku dhawaad kontan ciisha wax lug ahna kuma lahan dhammaan war saxaafadeedyadii dhawaan ee musharaxiinta ka soo baxay wuxuuna qanaaco xoogan ka muujiyay shantii kursi ee lagu boobay dhowsamareeb wuxuuna safar ku tagay dalkaasi qadar ka hor inta uusan u sii gudbin Norway Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa dhankiisa dalka ka baxay sabdigii la soo dhaafay wuxuuna maalmihii la soo dhaafay si weyn kaga gaabsaday guuxa mucaaradka iyo guud ahaan bulshada caasimada oo ah in dibadda loo taago gole qaran oo hor istaaga booka doorashada dalka ka qabta xasaradaha siyaasadeed ee ku soo food leh sida ay xuquuqa cadeynayaan Sheikh Sharif iyo Khayre waxa ay si guud kaga soo horjeedaan in dib loo soo celiyo ciidamadii badbaado qaran waxa ayna diidan yihiin in dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay mana ogola dhisma gole qaran ay gar hayeen ka yihiin musharaxiinta mucaaradka xubnaha kale waxa ay ku baaqeen shir weyn qaran oo ay isugu imaanayaan bulshada Soomaaliyeed waxayna magacaabeen guddiga qabanqaabada shir weynaha iyo guddiga amniga shir weynaha taasi oo ka dhigan in mucaaradku uu kala jaban yahay laba garab Sheikh Sharif wuxuu dhammaadkii bishii Febraayo iyo bilowgii bishii Abriil ee sanadkani dhowr kulan oo qarsoodi ah la qaatay Fahad Yaasiin kaasi oo ka xaal mariyay gabadfalo hore loogu geystay halka ay khadka taleefoonka ku wada hadleen farmaajo taas oo keentay inuu dalka ka baxo xilligii uu socday abaabulka badbaado qaran mid ka mid ah taliyaashii hore ee NISA ayaa sheegay in xilligaasi uu Sheikh Sharif dacwo ka ahaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo hoggaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee xalana jooga isagoo ku eedeeyey in ay yihiin dagaal oogayaal soona jeediyey in loo aqoonsado qaswadayaal taasi wax cadeyna looma hayo balse wararka qaar ayaa sidaasi sheegaya Khayre dhankiisa waa shaqsiga waqtiga ugu badan la soo shaqeeyey farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaana la rumaysan yahay in aysan jirin kala aragti duwanaansho buuran oo u dhexaysa isaga iyo kooxda qadar taageerto ee madaxtooyada sharci darrada ku joogto laakiin waa ninkii saddexdii sano la soo dhaafay shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho xasuuq ba'an iyo gumays u geystay si kastaba ha ahaatee isku soo wada duubo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Cali Khayre ma ku qanacsana waraaqihii ka soo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka mana la oga shaqsiyan sida ay aragtidooda ugu dhiiban doonaan shirkan lagu baaqay fadlan dib u daawar keeni hore ee calan sida media marka hore walaal aad baan maasantihiin shirkan caalamiga ah laga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda communication-ka ama warbaahinta ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaana kasoo qayb galnay waxaa shirkan isugu yimi agaasimayaal warfaafineed iyo afhayeeno head of states caalamka oo dhan isaga yimi waxa ka soo qayb galay in ka badan 30 dawladood ee agaasimayaashoodii warfaafinta waxaana laga arinsanayay mowduuc balbalaaran oo ku soo kordhay warbaahinta sidii xal loogu heli lahaa waxba ugu horeeya sidii xal loogu heli lahaa fake news ka waxaan leeyahay ee marin habaabinta ah ee wararka beenta ah ee been abuurka ah kuwaas oo dhaawac weyn u geystay go'aamadii rasmiga ahaa ee dawladaha iyo dhinaca private-ka ay gaari lahaayeen
شركة وحصون دونا مدور لبم مع الموضع وحنا لجوء يجي دونا سدي حل وجوه لها أهمها سوشيال ميديا هي عصب كواس أو بريبا لغوفا فيو ورر أي مهم تهاي سدي راس لها وحسيت أو مهم أه شركة سجل لفتي سالا جوه حضليا سدي دولته أي شعب كودا مبشودو دا ولحد لهايين وقصو دوان لهايين مسؤولية دي لودري إنه كسر بحين سدي أي قصو من لهايين بشوين كودا وقت كوفيد 19 كا وحى عادو كلب أي دولتها إيو بشوين كودي وحنا هلك كفى إذا يستي ضدك ورك بين عبورك عفافية مركا وحمانت يسبول لي سبويمي أو خبرة ما ملاح في سيدة ذلك دونك هو وين لنا كوميونيكيشن في كوسعب سنة يسوي مادين إن أي حل أهرادياً مشكلتها عين كاسة هالشركة بلارن وتشودين كيسة كل اللي لبعض شو صعن دانا وتشودين كيسة ويساب بحدانان ما أنت بريا هالك ما حكى صعب بحدانا والمرتيد خبرة هالك نسوق تمي أي روناتي قادي وهالشركة مضلي أو إسلام كان معصومي إن الدولة دا ولالها نهاية تركيا قارهان حفيزكا ورفع فينتا مدحتوية دا دالكان او عناقا سيدو كالي نقوم معصومي سيدا سامغشو قايب قلني انتي شركاني او سعودو وحان قياسي ان وحوينان كفهمي دونو ان حل نلوهي لدونو بلشادة عالمكو سيدا يوقود بلهيد مشكلة دا فيك نيوزكا ايو وحكو قدامن runaantii intii oo shirkani socday waxyaabo badan baan ka faa'iidnay gaar ahaan mowduuca ku saabsan sida bulshada iyo dawladdu ay isugu xidhnaan karaan oo xidid ay u sameyn karaan mas'uuliyadii dawladda loo igmaday ma gudatay mise ma ay gudbin taas waxa ka jawaabaya sida ay dawladdu xidid ula sameeyso bulshadeeda waana mowduuca ugu weyn ee runaantii laga hadlayay inta shirkani uu socday waxaan si gaar ah uga mahadnaqayaa macsuumaadda uu noo fidiyay walaalkay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga mudane Fahruddin Altun wamaasati fadlan ra'yigaaga ka dhiib guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa gabi ahaanba ku baaqay shir weyn oo wada tashi ah isla markaasina dhisaya golo qaran oo dalka ka samata bixiya xaaladda uu dalka ku jiro farmaajiye Fahd Yasin oo soo celinaya ciyaalkii loo qaaday Eritrea isla markaasina doonaya in ay magaalada Muqdisho kaga difaacaan ciidamadii badbaado qaran midowga musharaxiinta mucaaradka qaarkood oo la leeyahay isku mar raacsana warqadii soo baxday hase ahaatee xaaladda dalka waxa uu galayaa meeshii ugu xumeed abid maxayna ila tahay ra'yigaaga ka dhiibo adigoo 4 daqiiqo ku soo koobaya kuna bilaabaya calan sida meediya iyo magacaaga aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta ra'yigiina ugu soo gudbisaan calan sida meediya annagana horay aan u ballan qaadnay in aan gaarsiin doono meel aad u fog isla markaasina qof kasta oo ku wajahan yahay taladaasi ay dhageystaan dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka